halkani waa BBC Afrikada Bari, saacadu waa 7:00 aroornimo oo gaw ah. Waxaad naga dhageysan kartaan mowjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebook iyo bogga internetka ee bbcsomali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Sabti ah bisha Oktoobar ay tahay 3 sanadka 2020-ka. Idaacadda subaxnimona saaka waxay idin soo jeedinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: baarlamaanka Ontario ee Canada oo meelmariyey sharciga toddobaadka dhaqanka ee Soomaalida; madaxweyne Trump oo loo qaaday cisbitaal kadib markii laga helay xanuunka COVID-19; bulshada Soomaalida ee Minnesota oo qabtay shir jaraa'id; haddaba maxay kaga hadleen dadka Soomaaliyeed ee gobolka inay codeeyaan ciday rabaan u codeeyaan ay soo baxaan aan la cabsi geli karin, Soomaali ay yihiin, Muslim ay yihiin, American ay yihiin, ujeeddada shirku saasay ahayd. Madaxweynaha Faransiiska oo wacad ku maray inuu la dagaalami doono waxa uu ugu yeeray Islaamiyiinta xag jirka ah ee dalkaasi. Xisbiga hay'adda dalka Kenya oo ku taliyay in xilka hoggaamin ku-xigeenka xisbiga laga qaado madaxweyne ku-xigeenka dalkaas, iyo wararkii ciyaaraha ayaad sidoo kale ku dhageysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dimbil. balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC-da saaka waxay noo haya Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Mahadsanid Kowsar. Madaxweyne Trump ayaa isbitaalka ku baryay habeenkii koowaad kadib markii laga helay xanuunka COVID-19. ka hor intaan aan ka ambabixin aqalka cad ee Mareykanka looga arrimiyo, Trump ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay muuqaal uu ku sheegay in xaaladiisu caafimaad ay wanaagsan tahay. Marsii horreysay, dhaqtarka gaarka ah ee madaxweynaha ayaa warbixin ku sheegay in Donald Trump uu daal iyo xanuun dareemayo balse aysan xaaladiisu liidan. Dhanka kale, Joe Biden oo ah ninka la loolamaya madaxweyne Trump ayaa 2 goor laga waayay xanuunka kadib talaadadii doodii dhex martay isaga iyo Trump. Biden ayaa sii wada ololihiisa doorashada, waxauna khudbadu ka jeediyay Michigan ku soo bandhigay qorshihiisa dhaqaalaha isagoo ku doodaya inuu abuuri doono shaqooyin dheeraad ah oo ka badan kuwii Trump uu abuuray. Dalkaasi Mexicana, 400 askar ah ayaa lagu daabulay xadka kala dhexeeya Guatemala si looga hortago mowjada muhaajiriin ah oo doonaya inay gaaraan dalkaasi Mareykanka. Saraakiisha ayaa sheegay in muhaajiriinta laga doonayo in ay u hoggaansamaan shuruucda socdaalka iyo xeerarka caafimaad ee looga gol leeyahay in lagu xakameeyo fayraska korona. Faransiiska ayaa bilaabay dadaallo lagu dhexdhexaadinayo gulufka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia, kaasi oo ku lug leh dhulka ay ku muransan yihiin Nagorno-Karabakh. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa khadka telefoonka kula hadlay labada hoggaamiye. Jimcihii shalay ahaa, xogaga Azerbaijan ayaa maalintii lixaad duqeeyay magaalada ugu weyn ee Nagorno-Karabakh. Ugu dambeyntiina, garsoore heer federaal ah oo ku sugan California ayaa maamulka Trump ku amray inay sii wadaan tirakoobka 2020-ka ilaa iyo dhammaadka bishan. Guddiga tirakoobka ee dalka ayaa doonayay inay gabi ahaanba isniinta joojiyaan tirakoobka. Hase yeeshee, ururada xuquuqul insaanka iyo dowladaha hoose ayaa ku doodaya in aanay bulshooyinka laga tirada badan yahay ka qayb qaadan doonin tirakoobkaasi haddii xilli hore la joojiyo. Warkiis waxnimana waa naga intaa Kowsar. aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Markana u diyaargarowa qaybaha kale idaacaddeenna. subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa cisbitaal loo qaaday wax ka yar 24 saacadood kadib markii laga helay cudurka coronavirus. Aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay in go'aanka lagu qaaday xarunta caafimaadka militariga ee Walter Reed aad looga taxadaray. wararkii ugu dambeeyay waxa ay noo soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Dimbil. subaxnimadii hore ee shalay ayay ahayd markii Mr. Trump uu sheegay in isaga iyo marwada koowaad ee Melania Trump laga helay cudurka COVID-19. aqalka cad ayaa sheegay inuu dareemayo daal, laakiin niyadiisu ay aad u sarreyso uuna la kulmayo astaamo aan sidaa u sii cuslayn. warkan ayaa imanaya bil uun ka hor doorashada madaxtinimada, halkaas oo uu ku wajihi doono Joe Biden oo ka tartamaya xisbiga Dimuqraadiga.
isagoo xiran maaskaraha wajiga ayaa Mr. Trump markii uu horeeyay tan iyo intii uu sheegay in laga helay fayraska ay warbaahintu ku aragtay isagoo socod ku maraya barxadda aqalka cad galabnimadii Jimcaha xilli uu ku sii socday helicopterta lagu magacaabo Marine 1 oo u qaadaysay safarka gaaban ee dhanka iyo isbitaalka wuxuu gacan haadiyay wariyayaasha laakiin waxba ma waran muqaal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Mr. Trump ku sheegay in xaalkiisu soo fiican yahay waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo qof walba taageerada weyn ee aad ii fidiseen waxaan aadayaa isbitaalka Walter Reed waxaan u maleynayaa inaan aad u fiicanahay laakiin waxaan hubinayaa inay wax hagaagaan marwada madaxweynuhu aad ayay u fiican tahay marka aad ayaad u mahadsan tihiin waana idinku qanacsanahay waligeena ma iloobi doono waad mahadsan tihiin thank you very much I appreciate it I will never forget thank you arruurta madaxweynaha ee Ifanka iyo Eric ayaa iyaguna dib u soo dhigay qoraal ku saabsan Twitterka iyagoo ku aamanaya abahood inuu yahay dagaalyahan markii uu yimid isbitaalka Walter Reed madaxweynuhu ma uusan aadin qolka gargaarka degdega si loogu daweeyo laakiin wuxuu toos u aaday qaybta madaxtooyada ee isbitaalka halkaas oo badanaa ah halka madaxweynayaasha dalkaas iska baaraan Trump ayaa todobaadka soo aadan ka shaqeyn doona isbitaalka adbu maadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dimbeel ee isla wararka Mareykanka ayaan ku guda jirnaa ee bulshada Soomaalida ah ee ku nool Minnesota ee waddanka Mareykanka ayaa qabtay shir jaraa'id kaas oo uga hadlayaan ama ay uga gol lahaayeen inaan laga cabsi gelin inay codadkooda dhiibtaan waa doorashada soo socota ee dalkaasi ka dhici doonto bisha November ee sanadkan arintan ayaa timid kadib markii dhawaan baraha bulshada la soo dhigay muuqaalo kuwaas oo jaaliyada Soomaalida ee Minnesota ay u arkaan in la doonayo in iyagu lagu cabsi geliyo lagana been abuurtay inay masuqmaasuqaan ee doorashada warbixin la xiriirta shirkaas jaraa'id waxa Minnesota inoga soo diray wariyahayaga Siyaad Saciid Saalax Together we make Minnesota we in Minnesota where's the legal waxa halkan isugu yimid Soomaalida Minnesota oo ay garab taagan yihiin qaar kamid ah madaxda gobolka sida xeer ilaaliyaha guud fayeenka baarlamaanka iyo hoggaamiyasha diimaha kala duwan waxa ayna gabigood ku dhawaaqayeen in Soomaalida iyo muslimiintu yihiin dad degan gobolkan xaqna u leh inay codeeyaan madaxweynaha dalka Mareykanka oo target ka dhigtay Soomaalida iyo codkooda inuu cabsi geliyo sayse u codeynin habeen hore oo Minnesota yimina hadal xun ka sheegay waa Sheikh Xasan Jaamac Dooye oo madax u ah ururka Ayana oo ay ku midoobeen masaajidda ku yaala waqooyiga Mareykanka wuxuuna Xasan inoo sharaxaya ujeedada ugu weyn ee shirkan jaraa'id loo qabtay shirkan ujeedadiisu waxay ahayd in aan u sheegno dadka Soomaaliyeed ee gobolka inay codeeyaan cid ay rabaan u codeeyaan ay soo baxaan aan la cabsi gali karin Soomaali ay yihiin Muslim ay yihiin American ay yihiin ujeedada shirku saasay ahayd wuxuu ahaa hadalka iyagu Minnesota waxaan ku leenahay Minnesota anaga Minnesota ka dhignay ma baqayno nalamana cabsin gelin karo waana codeynaynaa ficilka Donald Trump nacaybku noo muujiyey hadallada xunu naga sheegay waa inaan ficil ku muujinaa oo isaga iyo cid kasta oo aan dan noogu jirin aan ficil ku tusnaa cidda aan nahay inaan nahay dad codeeya baawar leh Mareykana aan la cabsi gelin karin xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota Keith Ellison ayaa aad Soomaalida ugu dhiiriyay inaysan maqal hadallada Trump iyo kuwa kale oo cabsi gelinaya xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Minnesota anoo koobaya hadalladii Keith Ellison oo ku dhiirigelinaya bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta khaasatan inay codkooda dhiibtaan inaysan maaragtay dhibaataysan jirin wixii sharciyan in maaragtay u taagan yahay inuu asaga ilaasho sidaa darteed dadka waxaa lagu codsanayaa waxba aysan ka walwalin dhibaato ma kala kulmaayeen haday codeeyaan wixii maaragtay sharci ku saabsanna asaga si toos ah xafiiskiisa iyo xafiiska maaragtay Steve Simons oo gudahaan u qaabilsan doorashooyinka baan kala xiriirnaa inaan la dagaalano sababta waxa loo baahan yahay dad oo og xuquuqdooda si u soo dhacsan lahayn og si maaragtay darteed waxaan leeyahay qof walba muwaadin Soomaaliyeed oo Mareykan haysto sharciga maaragtay citizen ah codkiisa inuu dhiibto laga marmaan Nadiye Maxamed waa 24 jir ka tirsan golaha deegaanka xaafadda Senus Park waxa ayna ka gubanaysay qoraalada Trump waxa ayna tiri dadka Soomaaliyeed waa inay soo baxaan oo codeeyaan marka la gaaro xilliga codeynta oo ah November 3-deeda
ayaamahan waa la socotiin warka Donald Trump oo sheegayo oo Twitter-kii waxaas ka sheegayo media-ga shaqada naga dhigatay waxaas anaka shaqo ma kulahno dad oo si fiican u codayaan ahnay ana maxaarna November-kan ina codeyno waa loo baahan yahay in kulligeen soo baxna codeyno alxamdulillaah codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii uu wariyay Siyaad Saciid Saalax inoo soo diray ee Minnesota Afrikada Bari saacad oo haatan waxay tilmaamaysaa 10:00 subaxnimo iyo qadar 12 daqiiqo BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Markana dalka Canada waxaa dowlad goboleedka Ontario laga aqoonsaday todobaadka dhaqanka ee Soomaalida. Hawshan ayaa muddo badan soo socotay waxaana horkacayay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ontario. Todobaadka dhaqanka ayaa ahaan doona todobaad ay Soomaalidu helaan ee fasax ay ku xusaan taariikhdooda iyo dhaqankooda. Sida oo kalena ay dadka kale ku baraan. Haddaba xildhibaan Faisal Xasan oo ah xildhibaankii ka shaqeeyay hirgelintiisa ayaa waxa uu igu waramay ee qadka telefoonka. Waxa weeyaan shalayto galinkii dambe ayaanu soo gabagabeynay akhriintii biilka Bill 180 oo ahaa Somali Heritage Week oo aan anigu oo ah Faisal Xasan oo ah xildhibaanka xaafadda York Southwestern aan baarlamaanka hor dhigay March 20th. kasoo gabagabeeyay wuxuuna noqon doonaa biil lagu aqoonsado hidaha iyo dhaqanka qoomiyadda Soomaalida reer Ontario gobolkan waxayna tahay mid taariikhi ah oo runtii ah markii ugu horeysay jurisdictionka ama deegaanka qaarada Waqooyiga Mareykanka laga aqoonsado heritage-ka Soomaalida baarlamaankuna si qabiyad wadar guud oo iskasto baarlamaanka midana ay aqbashay meel marinta sharciyan maxay uga dhigan tahay Soomaalida ee boqolaalka kun ah ee ku nool qaarada Mareykanka gaar ahaan Canada gudirkan wuxuu qusayaa gobolka Ontario maxay yahay sala socod ee Ontario ee waa gobolka ugu ballaaran uguna dadka badan wadanka Canada kaaso ay noqon doonto marka la gaaro 2025-keeda ilaa 1 July oo ah todobaadka Soomaalida dhaqanka iyo ilaha uu noqon doono mid magaranaysa cid kasta oo degan gobolkan iyo dowladooduba ay og tahay dadkuna markaa ka faa'iideysan karayaan ay dadka kalena ay baraan iyagoo ku faraxsan dhaqankooda iyo hidahooda iyo afkooda si markaa maaragtay loogala qayb qaato jiritaankooda iyo in la ogaado contributionka weyn ee dadka Soomaalidu ay gobolkan ay ka hayaan waxaad sheegtay in sharcigan ay ansixiyeen xildhibaanada dowlad goboleedka Ontario oo ah gobolka ay Soomaalidu ugu badan dalkaasi degan yihiin ma ku tala jirtaan inaad gobolada kale ee dalkaad gaarsiisan farinta ah in la aqoonsado todobaadka dhaqanka ee Soomaalida runtii anigu waxaan ahay xildhibaanka xaafadda York Southwestern oo ka tirsan gobolka Ontario dabcan waxa looga baahan yahay dadka matala iyo qoomiyadaba inay arrintaas ololaheeda ay galaan arrintanina waxa aan filaynaa in ay ku dhiirigeliso inay ku dhiiradaan dhaqankooda iyo hidahooda inay u soo bandhigaan dadka wakiilada ka ah si markaa ay maaragtay ay u gaadho meelo badan waxaan rajaynayaa in gobolka Manitoba oo runtii uu ku xigi doono maxaa yeelay halkaas ayaa xisbiga New Democratic Left dad ka mid ah ayaa soo xiriireen marka waa muhiim in maaragtay lala dabaaldego lala xuso taariikhdooda hidahooda iyo dhaqankooda iyo afkooda marka waxaan rajaynaynaa marka siyaasiyiinta wakiilka ka ah ee matala inay ku dhiiradaan todobaadka dhaqanka wuxuu ka bilaabmayaa bisha juun 25 maxaad ku doorateen taariikhdaas sala socotidda Soomaalida degan geeska Afrika iyo degenja Horn of Africa waxa weeyaan olole dheer iyo taariikh dheer ayay u soo galeen gobonimadooda iyo sharaftooda iyo magacooda waxa ayna noqotay markii ugu horeysay ee dadka Soomaalida ay dadamiyaan gobonimo iyo xorriyad wuxuu ahaa todobaadka ka bilaabanaya 25 June iyo 1 July oo u ah mid gaara oo taariikh gaara oo muhiimad gaarana u leh iyagoo markaa mar walba ku hawlgeliyay doonayeen dhammaan qoomiyadda Soomaaliyeed ee degan Greater Horn of Africa iyo maartii geeska Afrikaba inay ku hamiyaan gobonimo iyo sharaf. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Faisal Xasan oo ah xildhibaankii ee ka shaqeeyay hirgelinta sharcigaasi oo igu waramayay qadka telefoonka. Markana madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ballan qaaday inuu dadaal u gali doono
waxa uu ku tilmaamay dhibaatada islaamiyiinta xag jirka ah ee gudaha Faransiiska. Mr. Macron ayaa qorsheynaya inuu dabayaaqada sanadkan uu soo saaro sharci lagula dagaalamayo xag jirnimada. Dad badan ayaa u arka tallaabooyinkan mid uu Mr. Macron uu codad ugu raadsanayo cod bixiyaasha waa dhanka midig ka hor doorashada madaxtinimada Faransiiska oo lagu wado inay qabsoonto sanadka 2022. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano hadalka madaxweynaha ayaa waxaan khadka telefoonka ee magaalada Paris aan ku wareystay Khadija Qalanjo oo ah wariyaha degan Faransiiska. In waxa ku soo beegay madaxweynaha maadaama ay doorashooyinkii ay soo dhow yihiin 2022-ka si madaxweynaha uu u helo taageero isla mar ahaantaasna uga hadlo in uu dib u soo qaadi doono amniga waddanka Faransiiska maadaama dalka Faransiiska ee sanooyinkii la soo dhaafay ee dhibaatooyin ka dhaceen sida 2015-kii taasoo loo aaneynayo dadka madaxweynaha uu ku tilmaamay islaamiyiinta ama dadka islaamka xag jirka ah sida uu sheegay. Marka muslimiinta ku nool ee Faransiiska sidee bay uga falceliyeen hadalkan ee ka soo yeeray madaxweyne Macron? Madaxweynaha hadalkan uu ku dhawaaqay kastoo ay tahay arin la horkeeni doono golaha wasiirada bisha December, haddana dadka islaamka ku dhaqan waddankan siyaabo kala duwan ay ugu warceliyeen. Dad badan oo imaamiyo far badan ayaa ka hadleen oo qaarkood aan hoos imaanin dowladda ee masaajidyada qaar aan badnayn inta badan dowladda ayay hoos timaadaa. Marka waxaa jira dad iyo far badan oo ka warceliyay jaraa'idka sidoo kale waxyaabo far badan ayay ka qoreen. Khadija, sida aad sheegtay ba madaxweynaha waxa uu sheegay inuu dadaal u gali doono waxa uu ku tilmaamay dhibaatada islaamiyiinta xag jirka ah ee Faransiiska, marka ma sheegay tallaabooyinka uu qaadi doono? Madaxweynaha aad ayuu ugu nuxnuxsaday, si fiican ayuu uga hadlay arrintaasi. Wuxuu sheegay in uu wax ka qaban doono iskoolaad qarsoodi aanba aan dowladdu ogolaanin oo ka dhisan dalka Faransiiska aan ahayn iskool caadi ah, guryaha lagu dhigo iskoolaadka oo aan dowladda waafaqsanayn, ururada ee islaamiyiinta ay ka dhisan waddanka ee caruurta lagu baro diinta islaamka dowladdana aysan ka warhaynin, sidoo kale imaamiyada lasoo casuumo ee lagu casuumo dalka Faransiiska jizyadooda qaar ka mid ah kuwaasna madaxweynaha uga soo horjeestay. Madaxweynaha ayaa arintaas wuxuu ku tilmaamay mid looga hortagayo in lagu adkeeyo ammaanka dalka Faransiiska maadaama dhibaatooyin fara badan ay waddankan uu soo maray. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha sheegay in ay qasab tahay caruurta yaryar da'dooda 3 sano jirto in iskuulka qasab loo diro si caruurtaasi aan loo majarxabaabin. Markaan eegno tirada muslimiinta ee ku nool Faransiiska, maxaa lagu qiyaasi karaa? Sida madaxweynaha khudbadiisii ku jirtay, madaxweynaha wuxuu sheegay inay jiraan dad aad aan u badneyn oo ilaa 6 milyan gaaraya ku dhaqan dalkan, in aysan raali ka noqon doonin in ay gooni uga goostaan waddanka. Sida la ogyahay, waddankan waddan laicite inay tahay waddan loo siman yahay diimaha, aan la ogoleyn iskuulaadka wax diin ah in lagu soo hadal qaado. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin, waxay ka hor imaaneysaa jamhuuriyadda dalka Faransiiska ee calmaaniyadda ee diin la'aanta ah. Qodobadan uu soo saaray madaxweynaha meelaha qaar ayuu taabtay. Sidaan ognahay, waxaa jira meelo malcamada loo yaqaano ama iskuulaadka online-ka lagu dhigo waddanka dibadiisa ama gudihiisa. Arintaas madaxweynaha wuxuu sheegay inuu ka hortegi doono. Sidoo kale, dadka guryaha wax loogu dhigo aysan dowladda ka warqabin. Marka si haddii loo fiiriyo, madaxweynaha waa ogol yahay wixii dowladda hoos timaado in dowladda ay la tashato haddii masaajidkaas imaam cusub dibadda laga keenayo inuu iska diiwaangeliyo dalka Faransiiska, ay og tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Khadija Qalanjo ayay ahayd oo ah wariyaha degan magaalada Paris oo igu warramaysay khadka telefoonka ee magaaladaasi Afrikada Bari. Saacadu haatan waa 7:19, halka aad wali naga dhageysanaysaan dhageystayaal waa BBC. Xisbiga haya talada dalka Kenya ee Jubilee ayaa ku taliyay in xilka hoggaamiye ku xigeenka xisbiga laga qaado madaxweyne ku xigeenka dalkaas ee William Ruto. Xogayaha guud ee xisbiga Rafael Tuju ayaa Mr. Ruto ku tilmaamay inuu yahay qof isla weyn isla markaana aan xushmeyn madaxweyne Uhuru Kenyatta. Arintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay cirka isku sii shareerayso xurgufta siyaasadeed ee u dhaxeysa madaxweyne Kenyatta iyo ku xigeenkiisa. Haddaba maxaa keenay in xilligan lagu baaqo in madaxweyne ku xigeenka Kenya laga qaado xilka ku xigeenka xisbiga Jubilee?
su'aashaasi oo su'aalo kale ayaa Axmed Badar waxa uu bandhigay Aadan Kaynaan oo ah xildhibaanka deegaanka Ciildhaas ee ismaamulka Wajeer isla markaana ah xogayaha guud ee golaha baarlamaanka ee isbahaysiga Jubilee sida Saxoontor Jubilee waa xisbi weyn xisbiga dawladda hadda hayaan marka raayi waxa la isku qalaafay sidii haddii lagu wadi lahaay maamulka xisbiga iyo siyaasada soo socota oo dhici doonta sanadka 2022 marka khilaafkaas wuxuu ku xisaabsan yahay qolana waxay doonayaan in hadda wadanka laga shaqeeyo madax la wada dawlad si wanaagsan loo wada qolana waxay rabaan hadda in ay wax kasta ku xiraan doorashadii sida ay ku dhici lahayd sanad markuu yahay 2022 Hadda xogayaha guud ee xisbiga Jubilee Mr. Tuju waxa uu sheegay in xilka hoggaamiye ku xigeenka xisbiga laga qaadi doono madaxweyne ku xigeenka arintaasi misleeda xilligani waa suuragal ma ninka taa kama hadlin wuxuu ka hadlay maadaama hadda jira cudurki COVID shirarka badanna aan loo galeen oo kor imaatiyeen maamulka caafimaadka wuxuu sheegay socodka faraha badan oo lagu hagaajinaya headquarters-ka xisbiga in la yareeyo nidaamkii shalay iyo wiiga hore arrimaha u dhaceen aan loo galeen doono waayo rag badan oo socda ayaa meeshii tageen PC ku dib ay dhaxgaleen nidaam aan loo habooneyn bay ka hadleen marka taa ayaa laga hadlay laakiin hadda laga ma hadlin in la qof la eriyo doono in aan la eriyo doono intaana uma maleynayo inay hadda ajenda la siyaasiyiinta gacansaar kale ee madaxweyne ku xigeenka waxay ku eedeenayaan madaxweynaha iyo siyaasiyiinta taageersan inta koor siyaasadda ay ku sameeyeen madaxweyne ku xigeenka oo si xun ay loo dhaqmeen asaga iyo xulafadiisaba arintaas ka waran ma taa illa hadda wax cadeyna malaha waxbar kama jiraan sidaas oo xunta madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka isku xisbiga waa lagu soo doortay dastuurka hadda siduu yahayna yaani waxay wal hoos imaadaan madaxtooyada madaxweynaha asaa xisbiga ka ah yaani madaxda ka ah xigeenkana asaa ninka labaad ka ah marka maamulkii iyo fikraddii sida arrimaha loo wado lahaa ayaa hadda soo dartay waana arrin soo waxay rabaan inay hadda ka shaqeeyaan siyaasadii sanadka 2022 soo socota kuna hadda waxay doonayaan oo qaybta madaxweynaha uu laa dowlad waxa weeyaan inuu wadanka maamulkiisa iyo dhaqankiisa iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo dhisada laga hadlo marka fikraddaas kala duwan waa jirtaa laakiin hadda wax weyn oo dhibaato sii kareeya maaha waxaan arkaa in laga hadli doono waqtiyalka soo socda oo si wanaagsan ay ku dhamaan doonto laakiin sida bayaanka ku xusan waxa uu Tuju ku eedeeyay madaxweyne ku xigeenka in uusan xushmeyn madaxweynaha sida daraadeedna golaha fulinta ee xisbiga ay ka tashan doonaan in xilka qaadis lagu sameeyo oo hoggaamiye ku xigeenka xisbiga laga qaado arintaa ma jirto ma leedahay ma statement-ka oo secretary general ku bixiyay waan akhri arimaan joogin laakiin wuu akhri waxyaalahaas ka baad waxay lagu ka hadlay waxa waay waxyaalahay dastuurka baxeenka waxyaalahay khalaaska keeni kara sidii nidaam xumada xisbiga headquarters-kiisa loo tagay ama dhalinyara ama dad kale ahaadeena marka waxyaalahu ka hadlay waxa weeyaan maamulkii iyo dastuurka xisbiga iyo wadankaba waa in la fuliyo taaran ninka saaray dan ugu jirtaa marka madaxweynahana waa institution yani macnaha waa in la qadariyo la siiyo sharaf taana ninka saaray dan bay ugu jirtaa marka qaybta uu ninkaas ka hadlay iyo qaybta dastuurka wadanka siduu sheegay iyo sida maamulka xisbigu sheegay waa mid aan soo wada raacsana madaxweynaha in la sharfa lagana dambeeyo waqtigan haddana loo ogolaado fursadan dowladda siduu ku hoggaamin lahay horumarin uu ku keeni lahay wadankan uu ku keeni lahay siyaasadana waqtigeeda ay sugto insha Allah waqtiga marka la gaaro sanadka 2022 dadka qaada dhiga oo falanqeeya siyaasadu waxay ka digayaan in xisbiga Jubilee uu qarka u saaran yahay in uu burburo taa adigu ku muuqataa ma ima muuqata xisbigan waa xisbi weyn sidaas fahamsantaa qayb badan oo wadanka dhan baa laga taageersan yahay baarlamaanka dadka jooga qayb badan bay ku leeyihiin xukunka wadanka saga hayaan mar qof uu ka bixi karaa laakiin xisbigan oo jabay ama burburi doonay lama aha taa ma jirto mana ogolaanay markaad eegtay khilaafka imika u dhaxeeya madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku xigeenkiisa William Ruto halku ay ku dambeyn karaa ee isleedahay oo ma jira dadaal socda oo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa khilaafkaasi sida ogaatay waddanka waa waddan dimuqraasi ah fikrad kala duwan buu ku dhaqmaa waxaana filaa uu dambeyntii inuu laga wala hadli doono imaadi doonto si xisbigana uu ku kala jabin waddankan ay dhibaato u gaarin marka taa hadda jiritaanka ka jira nigu waa fikrad yani dictator ma jirta madaxweynaha fikrad uu qabi karaa waa ka dugnaan kartaa tarminka madaxweyne ku xigeenka labaad laakiin midda muhiimka oo jirta waxaa waaye waqtiga hadda doorasho ma jirto doorasho ilaa 2 sano baa ka dhimin fikradda aan anaga madaxweynaha ku raacsana waxaa waaye fog hadda in loo isticmaalo horumarkii dhismada waddanka waxaana filaa dowladdu waa isku halkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka waa isku xisbigay shaqana waa ka wada dhexaysaa xisbi waa ka wada dhexaysaa waddan waa ka wada dhexaysaa fikrad kala duwan aan hadduu markaa mid sidaas keeni doonta dhibaato lagu kala tagaa ugu dambeyntana waxaan filayaa in la walaashin doono Ilaahay biira xildhibaan Aadan Kaynaan ayuu ahaa oo u warrameeyay Axmed Badar markana
dhawaan ayaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ka digay halis ah in dalka Lubnaan uu wajaho dagaal sokeeyo oo hor leh hadii hoggaamiyasha waddankaasi aysan ku heshiin dhismaha xukuumad cusub. Sanadkii la soo dhaafay ayaa dalkaasi Lubnaan waxa la degay dhaqaale xumo. Cabsida ah in colaad sokeeyo ay dalkaas ka dhacdo ayaa sababtay in qoysas badan ay bilaabaan inay u tahriibaan dhanka qaaradda Yurub. Dadkaas tahriibaya ayaa badda halis kala kulmaya sida warbixintan ku eegaya wariyaha BBC-da Martin Patience waa kan Xasan Cali Geelle oo soo jeedinaya. Waa muqaal hore oo laga soo duubay Sufyaan Maxamed oo toddobaadyo ka hor meydkiisa laga helay xeebta magaalada Tripoli ee dalka Lubnaan. Muqaalkan ayaa muujinaya Sufyaan oo kubad cad u laabaya dhanka badda isla markaana aad u faraxsan. Muqaalkaasi waxaa laga arki karaa Maxamed oo ah aabaha Sufyaan oo wiilkiisa weydiinaya inuu doonayo inuu dabaashiyo in kale. Hase yeeshee usbuucyo ka hor ayaa meydka Sufyaan waxaa laga helay isla xeebtan oo horay aabihii uu muuqaalkaasi uga duubay. Waxa uuna ka mid ahaa dhibanayaashii ugu dambeeyey ee dhibaatada dhaqaale ku habsatay dalka Lubnaan. Sufyaan waxa uu bilaabay inuu biyo weydiisto. Naaska ayuu nuugayay, hase yeeshee maadaama hooyadii aanay wax cunayn, naasaha ayuu caano ka waayay. Waa Maxamed oo ah aabaha dhalay Sufyaan. Markii uu shaqo ka waayay magaalada Tripoli, waxa uu markiiba lacag siiyey mukhalisiin dadka tahriibiyo si ay qoyskiisa doon ugu geeyaan dalka Qubrus. Balse maalmo kadib, doonta waxaa ka go'ay shidaalkii, waxayna maalmo dhan dul sabaynaysay biyaha, iyadoo qoyska Maxamedna ay ku dhacday cunno iyo biyo la'aan. Maxamed waxaa markii dambe ku adkaatay xaaladda kadib markii wiilkiisa Sufyaan uu aad u haraaday. Buraashad ayaan biyaha badda ugu shubay oo uu ka cabeeyey, balse markiiba waxa uu bilaabay inuu ooyo. Aad ayaan u murugooday oo waxa aan sameeyay ayaan garan waayay. Way ii muuqatay inuu haraad u dhimanayo. Meydka Sufyaan oo la kafanay ayaa lagu aasay xeebta. Waxa uu ka mid ahaa kumanaanka qof ee reer Lubnaan ee usbuucyadii la soo dhaafay isku dayay inay ka baxsadaan dhibaatada dhaqaale ee ka jirta dalkooda. Maalmo un kadib markii uu Sufyaan dhintay, ayaa holwadeenna ka tirsan qaramadii midoobay waxay soo badbaadiyeen labadii waalid ee Sufyaan. Arrinta Sufyaan ayaa astaan u ah xaaladda xun ee ka jirta dalka Lubnaan. Dhaqaalaha dalkaasi ayaa burburay, waxaana kala bar shacabka dalkaasi ku habsatay saboolnimo. Magaalada Tripoli ayaa ah magaalada ugu saboolsan dalkaasi Lubnaan. Waalidiin badan ayaa hadda door bidaya wax sanada ka hor aysan suurtagal ahayn inay sameeyaan, oo waxay hadda ogol yihiin in ubadkooda ay ku aaminaan doomo halis ah. Waliid Madliij waxa uu xaraashi dhammaan agabkii yaalay gurigiisa. Waxa uuna qorsheynayaa in 8 caruur ah oo uu dhalay uu u tahriibiyo qaaradda Yurub. Wax cabsi ah kama qabno badda oo nafta waan ka sabarnay. Waa isku mid inaan badda galno iyo inaan halkan sii joogno oo labaduba waa geeri. Meydka Sufyaan ayaa xeebta laga helay maalmo yar ka hor, waxaana sidii caadiga ka ahayd dalka Lubnaan lagu sagootiyey rasaas, taa oo ka turjumayso in si wanaagsan loo aasay. Qoyskiisa ayaa ii sheegay in waxa kaliya ee ku khasbay inay tahriibaan ay ahayd in wiilkooga Sufyaan uu helo mustaqbal wanaagsan, balse taasi ma aysan dhicin oo tahriibkii ayayba ku waayeen naftiisa. Aad baad u mahadsan tahay Xasan Cali Geelle. Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn xiddiga afka hore ugu dheela kooxda Liverpool ee Sadio Mane oo laga helay fayraska koronaha tan oo iskarantiilayo. Warkan ayaa imanaya 3 maalmood kadib markii ciyaartoyga khadka dhexe ugu dheela kooxda laga helay ee COVID-19. Idaacaddeenna subaxnimo waa naga inta tan iyo kulankeena xiga labada duhurnimo inta ka horeysa. Nabadgelyo.